الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فبدل ويبدلين الذين كوي ظلموا وظلم فلي ومنهم يوها قود أهدي كواس ذا الوير ومنهم بياني كده أما منهم كواس كمدعة ويبدلين قولا يعني نمك اسمي بوي بدلين محري بدلين بالذي قيل لهم كي الغير وحي كبدلين قولا قول بك بدلين قولك او غير الذي قيل لهم كي الغير غير كي حده يا لي ده هذا قولك حده تاها او لي لك هذا هي بدلون هذا عن لو ارم بك بدلين ومثلا وحي هذا وحي هذا حنطه حنطتون بيرو نون بيكو دارين حنطتون وادد البهرالي اهيو بهريه وحاربو كل هذا الكاتي كو بدلين يعني بالكبر كور اي حد دافور اي واحد ماشي كو فاهم ايسا مراح عديق هور بل حنطتون لهذا ليري نغفر لكم مسألة ايضا ورافد دخلي الدنبقين اللي قرر ذوي كاسا الهو سؤالين اينا دهاب مركاو الاندين بدافينا kolka damba kamal ha wax yiraahdeen xilqatun bay yiraahdeen waxyaalaha ay lagu fasiro inay yiraahdeen kaas ka mid ah fabadala way bedeleen alladina kuwa dalamu dhulmi falahum minhum kuwa saahadi ama ma minhum ayu kamid ah bil ladhi qila lahum ki yu lugu yiri oo xidhatun ta waxay ku bedeleen qawlan qalbi ku bedeleen qawlka soo gheera ladhi ki gheer ki qila li yiri lahum yu lugu yiri ah kolka waa dambi aad u weyn wey ماشي واحد نقطة عيار عيار إلى جاس جاس إلى يوم له قال سمينين وناقو سميون لتحقلنين وان لغو شكرنين والقاف أرسلنا وحان درن عليهم كوا وحب بدل كركود وحان كدرن وحان كدرن تجزى العذاب ومن السماء سمد حق هذا هذا يان كدرن على رب حق سمد لغو سوري ضاعون بالغيب الهراء ضاعون بالعبر كده بما كانوا أهان شوه سببتي يان أقول يا نقدرني يظلمون كو ظلم فليه او حق ظلميه نفس ظلميه كل عذاب كسلوه لاغي كل تاسي متشته تاريخ دود تاسا كميدا واسال سؤال نبي محمد وارنك لو يقعدنا ارنك لو ايغا تاريخ سو مرتي واسال سؤال نبي محمد هم كمان ربنا اسرائيل كل جوج سؤال كو ربنا اسرائيل كل جوج سؤال عن القرية قرية سؤال التي قرية كانت أهاتي حاضرة البحر بحر بدتي حاضرة أهاتي وحيبتي كتيلي قرية حيبتي كتيلي قرية وحال قتل ماما مش أنمك إلى هذا إيلات إلى هذا يا لقتل ماما ومش أكون ما قعن كان بدا عص مركي اللبا سدي أصعته دنيا سويس ما دنيا عكلا meeshay ku go'aday eelaad baliir amaanta wa magaalo weyn bay yahuuddu u tahay meesha ay ahayd qareysaas lagu tilmaamay was'alhum su'aal kuwan kullu joognay maxamed oo rabbana israa'iila an alqaryati qaryadi su'aal allati qaryadi kaanat ahati haadirata albahri badati ku haadir ah oo xeebteeda ku taala ahati id waqti yaaduna ay gud ay had gud bayeen أي حد قد بيان في السبت ما عليك السبت أي حد قد بيان وقت غاسي وقت غاسي سؤال بليل وقت غاس بل وحي أرنت أهي سؤال إذ وقت أي حد قد بيان هذا يعدون الكتع اللجي تأتيهم أي إيمان يسو حيتانهم ملايال كل أي إيمان يا وحي ملايال ميش كجر أي إيمان يا يوم مالنتي يوم السبتهم سبتي سودو مارنتي ايو ايمانيا شرعا حالاي تاي ملايال كاسي كوي موغدا اي ميلا اسكو دو دو غانت لو قبسن كار ويوم مالين لا لا يثبتون ان سبتي سنين لا تاتيهم ملايق اسوم يماد وحوي قريداس وا ما ان ربنا اسرائيل لبات نود مركي لا اركي قريداس وحا ليري من ربنا اسرائيل وهي اهايان يدود وحوي ومارنت سبت ذا كوك مارنت سبت ذا وحا إيو لوجي
inay cibaadaystaan shaqada ay joojiyaan, shaqada adduunyada inay joojiyaan oo maalinta ay cibaadaystaan, sida anaga jumcada oo noo tahay oo kale, sidaas oo kale iid u ah sabti baa jira, iid u ahaan jirtay. Kolka maalintaas inay joojiyaan wixii shaqo ah oo saas oo kale inay joojiyaan. Kolka qaryadaas waxay ku tiilay badda xeebta lee ku tiilay. Kolka maadaam maalintaas shaqada ay joojinayaan oon shaqo aana loo ogolayn cibaado maahe, maalintaas markay badda ay ka ugaarsanayaan, maalintaas sabtida ah malaa'igiyo idil waa isugu imaanayaa meesha, malaa'igii meesha isugu imaana, wuu muuqdaa, dabinkaa lagu qaban karaa, gacantaa lagu soo qabsan karaa, wax kastaa lagu soo qabsan karaa, wuu muuqdaa. maalinta sabtida aanan ahaynna hadday raadsadaan malaa'igii helibi maayaan meel u tegi karan, waa fogaada, waa ka tegi, waa lagu imtixaanayaa. Imtixaankaas waa maxay? Bal inay ka soo baxaan wixii iyagu loo jideeyey oo maalinta inayna ugaarsan ah, bal inay ka soo baxaan. maalinta iida ay u tahay oo sabta ay tahay malaa'iga xeebta buuxa, maalinta kalena meelay ka doonaan ba arki mayso, meelay malaa'ig jira ba arki maayaan. Kolku waa imtixaan weyn wey. Kolkay sidaa ay noqotay, waxay sameeyeen xeelad bay sameeyeen nimanka reer banu Israa'iil. waxay yidhi maadaam maalin sabtida oo imaanay, waxay yidhaahdeen waxaan sameynaa aan gacamo u jeexno, gacamo yar yar aan u jeexno oo biyaha soo galaa, gacmahaasina meel yaroo qodanoo sidii war camal ah kala oo biyaha ku uruuraan yay leeyihiin. Kolka maalinta sabtida maxay sameynayaan? Malaa'igii badda xeebtooda isugu imaanaya, gacmihii yar yaraa oo waraha yaryar ku shubayay iyay soo raacayaan, malaa'ig iyuu soo raacaya meelihii biyaha ay fadhiyaan oo fadhiisteen iyo malaa'iga soo buuxsuma, kolkaasay gacmihii xirayaan. ilaa ma noqon karo kolkaa markii biyaha gacmahay xirayaan, gacmihiibay xirayaan, malaa'igina waa soo go-ay. Kolka meeshiisu maalinta ku jira, kolka maanta waa sabti, ma ogtahay berri oo axad ah iyo haddaba ugaarsanayaan, ay leeyihiin maalintii sabtida waa nalaga manciyay, maantaan ugaarsanaynaa, warahu noogu jira, biyaha meesha fadhiyaan buu noogu jira. siyaasadaasay sameynayaan. kolku waxa weeye waa xeelaysi, xeelaysi weeye, amarkii ilaahay laga basaristo. maalintii sabtidii bay sameeyeen arrintan, malaa'igii baa soo ururay, way xireen kolka. markay xireen biyihii ay la noqon lahaayeen, malaa'iga ay la noqon lahaayeen, way xireen, biyi waa la xiray. kolka meeshaani ku jiraan biri bay urursanayaan malaa'igii. kolkaasi leeyahay anagu sabti maana ugaarsanin, waxaan ugaarsanay axad, yaan ugaarsanay. kolku waa xeelad wey, amarka ilaahay siiyey fulintiisii iyay diidan yihiin, kolkaasay ka xeelaystaan. kolka taasay sameeyeen, kolka imtixaan bay ku ahayd markii maalinta sabtida ilaahay malaa'iga meesha isugu keenay, bal inay fuliyaan arrinkii lagu loo xilsaaray inay fuliyaan in kale, laakiin may fulinin. arrintaasi aayadda ka hadlaysa. was'alhum, kolka waxaa la weydiinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yahuudii la joogtay madiino arrintaas inay dhacday way og yihiin, arrintaas inay dhacday way og yihiin, laakiin dadku uma ay sheegi jirin. laakiin nabiga la ogeysiyo su'aal bal yidhi arrintaasi, yacni waxay ku garanayaan nebi maxamed inuu nebi yahay, maxay arrintan isaga kitaabkoodana ma usan aqrisanin, iyaguna kuma usan maqla, haddana siday u dhacday buu u sheekeynaya, iyo ugu sheegaya. id yacduuna was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri, id waqti su'aal yacduuna ay xad gudbayaan, yacni waxaa mudaara looga cabiraya istixdaaran litilka suurati alcajiiba, fi sabti, sabtida ay xad gudbayaan. ee maxay sameynayaan? intay gacmaha ay sameeyaan oo malaa'igii soo galo iyay xiri jireen, xadgudubku waa taas wey. id waqti ay xad gudbayaan, ta'tiihim, ay u imaanaysa, xitaanuhum, malaa'igyaalkooda ay u imaanayaan, yowma sabtihim, sabtiyaysigooda maalintii ay u imaanayaan, shurican, xaale ay tahay malaa'igyaalkaas kuwii muuqda ee la wada arkaya soo wada jeeda xeebta wada yimid, wa yowma maalinna,
لا يثبتون ان قوى سلها ضي وقوى ان الحمان تسمينين لكن اركيان قوى ان الكرينين او بعد يحبك ترين قوى سوي بعيد وقتك شاكين محمد وقالت ايتر امه او منهم القريه اسكمدا لما تعذون محاد اواني نيسان لما محاد ارتيبا تعذون اواني نيسان قوما قوم قوم كسر الله الهي مهلكهم كي هلاقي وياي وعذاب جرد قوين كي كسمين وياي وانس معذبهم كي عذاب وياي عذابا شديدا عذاب ادق ونجرد قوين اهي كوان الوحي اسعدا ام عذاب جرد قوي يا لغو سمين يا اما ما هي عذاب ادق ونجرد قوين وحرق دامين يا لغو سمين يا كواسي متاسين وانا مغلما يعن كواعين كان اوكلها محاد اوانيني سمير هذا محاد اوانيني سمير لما تعذون قوما الله مهلكهم الى يكوها لا جيء وياي او جرد قيني او امس معذبهم كي عذاب وياي عذاب شديد عذاب ادق او جرد قين كله عذاب كسو شديد او ادق قالوا وحي الى ركوي وهو عذني معذرة الى ربكم وحنو وانيني نبي الى ذن نعيدهم وانو وانينينا معذرة عذر دار شدرته إلى ربكم ربكم أنت كأن عذر دارنين وآخرها بين الوهيديو للمحاد وقعي الوهيدين وحن لين إله وان لهذلني وان وانني وان كعلني وان مغلبائي مأرنين لكن هذا شبك نراهنه كل كعذر دار ملهنانه هذا شبك نراهنه بروح نهر تغل نمك همانت سميني محاد همانت أقولنا هي وهيدين بنهر تغل كل كعذر دار ملهن كل كبري إينا نمغل إينا وأركي هنا لكن بري وانا عذر دار بنون نغنى سيلاي اكتس انا وح مغلين وان اجيدنا لكن انا بري عذر دار نون نغنى سا سلا درا ديز وان اوانين نبيرا تنك الوحا وحن كلا اوانينينا ولعلهم وحي مرين يرجعون ولعلهم وحي مرين يتقون ان الى اسكجران عربي في اقاب كيس او انا وح قاطا بني ادنك اللغة مقوصة ام انا جاي معدرنا انت نون نغنى سيلاي اكتس أما ما هي واحد سورة إن إلهي قلبه رجع إلى إلهي كبقى هي سورة بني آدم ما دام عاقل هي ما أركي سوى حضور فاها له إلهي لو وحك استهاله وانا قيس إلهي وانا قصة نظر لغا مقصد إن إلهي وحقات له هي سورة بلي وإلهي كعب صدان وإسكدايا وصور قال أنا قلنا مموقت لكن وصور قال بلي كل كوحان أوانينينا لو لا درتو معذرة إلى ربكم كو يا ولعلهم وعمرين يتقون إن إسكجران إلهي عقاب كيسي عرضي سي وأوامرتي سي إن واهدي سي إن خلافان إن إسكجران إلهي مرين كل كسد حداس بكار النقدة فلما نسوا مركي هالمامين معنى أي كتغيوي كل أهل القرية ما شيء يذكروا لواني به شيء بلواني oo nimanka wanaagsan wixii ku waaniyeen markii halmaameen macna ay ka tageen anjayna waan badbaadinay alladiina kuwi yanhuruna nahyaye cani suuci xumaanta nahyaye oo kuwii haawe macdirat ilaa rabbikum alcalama marjicuuna kuwii lahaawe kuwaas waan badbaadinay oo cadaabkii aan ka badbaadinay wa akhadnaa waan qabanay alladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo ugaarsaday بعذاب عذابا وقبلني عذاب كصوب بئيس باس له باس صاحبه بما كانوا أهانشوه سببتي أنا وقبلني يفسقون كو فاسقن ما فلا إيجي مركي واندي أي مغلوايين كبري وحناه ياي أو حمانت النه ياي إلهي وبد بازي كبري كلال لكري واينا عذاب يال وقبتي أو باس له يال وقبتي كبري آمسي ولا آمسي كوي شبير كوان وان مين وحبا كتر وحبا وان دايدي كتر المثلير وحلقا آمسي مكوب بدباري قلين مسا كوا ما عرفت الهلاقي بي قلين وحاكم وقتل ما دام اي وحمان تعي سمين اني بدباري لكن وحلقا آمسي آمسي دي محيك لغن تاي ايغا آمسي وانا قواجي في قدر الله كل كا اللي متحق لين وي بدباري لكن قيمك لأي ليهين أو الله شافه، أو هاد إيجار شو حيسميه إلا أقريه،
oo magac ay ku yeeshaan malaha, maxaa yeelay shib bay iska yidhaahdeen. Xumaan may samaynayn, dadkii xumaan samaynayn waxay yidhi waxbana maqli mayn, waa iska aamusay. Kolka ninka hadduu aamusay qiimooyinka ma fadhiyo. Waxaa la rabaa ninka keligii meel iskaga cibaadaysan iska fadhiya, anu maxaa iga galo yiri. Kaasi waa lagu aamusay isaguna, laakiin way badbaadeen siday culimmadu ay sheegayso. Laakiin badbaadadii ay badbaadeen qiimo kale weyn ay ku fadhiyaan ma jirto oo in la sheego oo magacooda la yidhaahdo waxaasay qabteen oo sharaf dheeraad ay soo hooyaan ay naftooda kor u qaadaan ma ay samaynin. Kolku waa laga aamusay kuwii kale. Kuwii xumaanta sameeyey waa la sheegay. Kuwii soo taagna had iyo jeer oo xumaantaas ka joojinayay ee xumaan halqaatan anayna qaadanayna ilaahay inuu badbaadiyo waa sheegay, kuwii kalena waa laga aamusay. falamaa catow markay madax adkaadeen amaa shii xaggii ka madax adkeedaan nuhuu lanahyi kuwii ahlu qoryaa anu sheeg xaggii saba laga nahyi markay ka madax adkaadeen qulnaa waxaanu nidhi lahum kuwii ahlu qoryaa waxaan ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daayeero ahaada khaasiina xaalo aatiin kuwii hangoobay amaa daayeeradaasu khaasiina hangoobay iskadh ahaada. kolkii hore waxaan soo sheegnay in lagu qabtay bicadaabin ba-iisin, haddana ilaahay wuxuu noo sheegay inuu yidhi kuunuu qiradatan khaasiina inuu yidhi. kolka labadaas maxay laba macno ixtimaalaysaa? cadaabka ba-iiska lagu qabtay wuxuu ahaa cadaab ka dugan, yacnii kayaalada daanyare laga yeelay cadaab ka dugan yaa lagu qabtay markii hore. sidii kolka hore markii qoomo fircoon sidii loo galay markii la kari waayo, kolba waxbaa lagu imtixaani jiray, kolba haddana waa loo dibcin jiray. haddana sidii oo kale markii la kari waayey cadaab ba-iisa lagu qabtay oo inantaan daayaro laga dhigin ah cadaabkii wax ku qaadan waayeen. markaa kadib oo madax adkaadeen oo cadaabkii ba-iiska ay waxba ku qaadan waayeen ayaa daayaro laga dhigay. kolka cadaabka ba-iiska ah iyo daanyare ka dhigada waa kala laba, waa laba cadaab oo kala laba ah. kan hore waa lagu waaniyey bal inay wax ku qaataan, cadaab shidooyin baa lagu sameeyey, waxba markay ku qaadan waayey baa daanyare laga dhigay. kolkaan labada cadaab way kala duwan yihiin. kan hore waxba waa lagu waaninayay, kan dambena markay madax adkaanaydo cadaabka lagu waaniyey wax ku qaadan waayeen wey. macnaha kale waxa weeye cadaabka ba-iiska ee naftiisaba waxa weeye daanyare in laga dhigay wey, oo waxa weeye tafsiilun bacda ijmaalin wey, cadaab baasile baa lagu qabtay unbaa la yidhi, cadaabku wuxuu ahaa lama sheegay. markaasa cadaabkii la tafsiiliyo waxa weeye in daanyare laga dhigay. oo kolkaa cadaabkaas hore iyo kan waa laba sheeyo isfasiraya weeye, oo kaas hore mujmal buu ahaa, kanna waa lagu tafsiiliyey, labada macnaba waa la sheegay, laakiin in la kala duwey kusii fiican tahay. falamaa catow markay madax adkaadeen camaa nuhuu canhu wixii laga nahiyo markay ka madax adkaadeen wacdigiina maqli waayeen cadaabkii lagu qabtay in wax lagu ay ku qaadan waayeen qulnaa waxaan nidhi lahum iyaga waxaan ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daayara ahaada khaasiina xaalati idinku hungoobi ahaada daayara laga dhigay. maxaa yeelay ma aha bani aadamnimadii bu iska qaadeen iyagu. kolka waxaa la yidhahdaa daanyaraba laga dhigay, waxaa arkay aroortii markuu waaga bariy waxaa la arkay iyagoo daanyaro ah, waa daanyaro dadkoodii baa arkay waa la yaabin yahay, war waa hibil kani, kanina hibil wey, kanina hibil wey, ma hadlayaan sida daanyarkan bay u dhawaaqayaan, burbulkii daanyarkay leeyihiin daanyarkiio socdo wey, wayna garanay shalay inay bani aadam ahaayeen. kolka muddi yar bay noolaayeen way baabeen, daanyarka iminka jooga ma aha daanyarada laga dhigay. daanyarada kuwa laga dhigay markiiba way baabeen, dhowr maalmood ay noolaayeen. daanyarka iminka anaga nala joogo waa nooc makhluuqaadka ilaahay abuurtay ka mid wey, oo kuwaas kama soo jeedo, nooc makhluuqaadka ilaahay abuurtay ka mid wey daanyarka iminka nala joogo. laakiin iyagu maadaama ay diideen waxaa lagu ciqaabay inay daanyaro noqdaan, kolkaasa caruurtoodu iyo haweenkoodu isku ooynayaa nimankan wax u qaban karaan ma jirto, ma afgaran karaan, way arkayaan. muddo kadibna way baabaceen, daayaradaasa laga dhigay. tafsiir kale oo jira wuxuu leeyahay
daayaha laga dhigay waxa weeye macnaha suuradii bani aadamku way leeyihiin, laakiin kaskoodi kas bani aadam ma waa daayaro bani aad banaarku waxa weeye makhluuqaadka ilaahay abuuray ardada waxa basharka ugu dhowaansho badan waa asaga, basharka u dhowaansho badan yahay siduu wax u cunay wejigiisa markaad fiirisid siduu wax leeyahay waxa weeye waa isku dhowyahay kolka waxa weeye suuradooda waa suura bani aadam wey, laakiin maskaxdooda iyo garaadkooda waa garaad daanyeer wey iyo maskax daanyeereed wey. Kolka kaasoo kale wuu badan yahay in dadka suuraddii ay joogto, laakiin kaskoodii iyo garaadkoodii iyo aragtidoodii ay tahay sida aragti daanyeero aan kaba sokeyn, daanyeero oo kalena ay iska tahay. Kolka masakh waxaa loo jeedaa masakh macnawi ah wey, ruuxdoodii iyo waxgaradkoodii iyo maskaxdooda la masaqay. Macnihii horena waxa weeyaan waaba la masaqo, waaba laga dhigay, labada macno dhab culimmadu way noogu fasirtaa. Calaa kulli xaalin nimanka saasaa loo cadaabay, taasina qaryadaasina bal nabi maxamed uu weydiiyey baa layidhi waa ogsoon yihiin inay jirta. Waid waqti ka sheekay hadda nabi maxamedu ta'adana oo ogeysiiyey rabbuka rabbigaaga oo ogeysiiyey markii la kari waayey nimanka reer banu israa'iil layabcasanna wuu diri oo diri oo diri calayhim korkooda reer banu israa'iil wuxuu ku dirayaa ilaa yowmi alqiyaamati, yowmi alqiyaama inta laga gaaro ilaa maalinta qiyaama laga gaaro adduunya ay dhammaanayso inuu ku dirayo man duul inuu ku dirayo yasuumuhum iyagu mayriciya su'aal cadaabi cadaabkiisa xun ku mayriciya oo dulli ah ku diraya oo cadaabkaas haddii ay jeer ku wado markii arrintoodu sidaa ay noqotay la kari waayey waxyaalaha ay sameeyeen iyo waxyaalaha loo sameeyey laadii la isbabardhiga la yaabayo iyo ilaahay wuxuu amar ku bixiyey ilaa yowma alqiyaama nimanka reer banu israa'iil inay weligood dulli ku jiraan, nin dulleysa la waayi maayo. Maalintaasaa la qoray dulli ka bixi maayaan, adduunkan isma taagi karaan haddayna meel ku tiirsanayn, inay meel ku tiirsan yihiin ilaa bixabli min allaahi waxabli min annaasi maare ma joogi karaan. taasoo ilaa yowma alqiyaama taariikhdooda marka aad la akhriyo ilaa nabi maxamed la soo diray xataa nimanka majuuska ah ee dabka caabudo iyaa ka qaari jiray ee baad ka qaari jiray yahuudda, baad bay ka qaari jireen, iska dhaafa nimankii nasaara lahaa iyo nabigeen markuu yimid calayhi salaatu wasalaam waa tii dhibaatada gaadhay aad ogsoontihiin. Wahaakada xoogaaga yar imankii meesha ay ka dhisteen amerika ee ayadaysa lama xawla ma rabo, taasa la fiirin maayo intaan yar ma arkaysa cadaabkii dulligii bay ku jiraan. Way isu tagtagaan, way isu tagtagaan weligood inay dowlad weyn oo madax bannaan oo meelna ku tiirsanayn oo sidaas oo kale ah uma dhismayso oo adduunka saas oo kale ah dulli ku bixi maayaan. Ilaahay baa saas u qoray muddadan yare iminka islaamka oo arkaysa oo iskala daatay oo diintiisii dibciyey oo xoogaaga ay samaysteen waxba la feerin maayo. taariikhdooda waa la yaqaanaa sida loo galay xarbulcaalamiya alula jarmal say ugashay waad ogsoontihiin. ilaa maanta taariikhda ninka akriyo wuu garanayaa. wahaakada sidaas ilaahay uu ogeysiyey wax sababteed waxay ku mutaysteen waxaa xumaanta ay sameeyeen faraha badan oo aan la karaynin inay soo hagaagaan aan lagu karaynin. ciqaabi ciqaabkiiskii oo degdeg iyo kii oo degdega weyn nimanka waxay ku mutaysteen arrintaasi ilaa ciqaabsi waa degdegaa markii oo la kari waayey intaan aakharada la gaarin iyo adduunku waxa ku dhacay. wa innahu rabbigaaga nabi maxamedow gafuurun lagafuurun ku dhaafid badan wa raxiiman oo naxariista oo qofkii oo u tawbo keena ilaahay waa u naxariisanaya waa u dimi dhaafiya. wa qatacnaahum waan gurugurinay hum niminka reer banu israa'iil ah fi lardi ardo dhexdeen ku kala gurugurinay hum aman ummada xaale yihiin mar waxaan soo marnay wa qatacnaahum tii hore waxay ahayd waqadacnaahum tiratay casharata asbaatan kala googooyintaasi waxay ahayd mid iyagoo loogu naxariisanayo loogu nicmeynayo si ay u nidaamaysnaadaan si loola socdo arrimahooga 18 firqa laga dhigay oo firqi walba naqiib ay leedahay si arrintooda loola socdo waxay u baahan yihiin waxay tabanayaan wixii xumaantii ay sameynayan waxaasoo si loola socdo. kolka nidaamkaas ayaa loo socday walidaalika waa biyihii dhagaxa ka dilaacay
lamay tuban ilood laga dhigay ilbo qolo gooni a gooni ulaahayd taas googo-inta taas waxay ahayd tu-in wax loogu nicmaanayo ama googo-intan iminka hadda aan hayno waa tu-in ku baabaceen lagu baabi'inay ahayd waqad tacnaahum nimanka reer banu israiil waan kala googooni fi lardi ardada dhexdeeda ku kala googoni ummadan ummado xaaraal ay yihiin oo waxaa la yidhahdaa meel ummada ay degan tahay oo nin yahuudi uusan joogin way yartay adduunka ku baahsan yihin iyaga oo meel iskugu yimid yahuud oo hal meel wada jooga oo adduunka ka soo ururay lama arkay iminka usu yaryaadhaa yahuudii ruus deganeed ha timaado tii ameerika deganeed ha timaado tii faransa deganeed ha timaado tii madhablaya deganeed ha timaado haddii rabaa inay is uruursadaan weligoodna ururi maayaan haddan intii yaray isu timid waxba ma aha macnahan imin laakiin adduunkii ka baahsan yihin waxa adduunkaas hoosta kaga jira oo shirqooraadka samaynayo oo khiyaanada samaynayo oo hoosta kaga jiro idilna waa iyagu wey kolka sidii loo kala googooyey ba adduunka ugu baahsan yihin sidii loo kala googooyey intaasaa isugu timid wax badan ma ah saasay u kala baahsan yihin taasi waxay kamid tahay cuquubo iyagu ku dhacday cuquubo iyagu ku dhacday arrinkii ilaahay ay u hoggaansami waayeen waqadtacnaahum fi lardi umaman xaale iyiin minhum waxaa kamid a nimanka reer banu israaiil asaalixuuna kuwa soo suuban waa kamid wataa loo diidi maayo kuwa markii nabiga muuse joogay saalixiin ahaayo awaamirta u timaado fulinayay way jiraan nabi muuse bacdigiina kuwa nabi muuse tacliintiisa haystay oon bedelin way jiraan ilaa nabi ciise laga soo gaaray ilaa nabigeena laga soo gaaray markii nabigeena ilaahay soo dirayna haddana xaqiiqdi ogaaday nabiga soo raacay koox ceenkaase waa laga helaa oo kuwaas way jiraan oo kulligood arrintan la sheegaya ma wada qabaan qaar baa walow haba yaraadeen qaara wanaagsanaa zirinkii nabi muuse naftiis iyo wixii ka dambeeyey ilaa inta nabigeena laga soo gaaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la soo gaarayna nabigeena rumeeyey kuwa saas oo kale way jiraan laakiin iminka waxaa loo jeedaa saalixuunta intaan kuwii nabigeena lasoo gaarin koor iyo rafaac fi camali in lagu fasiro sida siyaaqa aayadda wa minhum waxaa kamid ah reer banu israaiil qowmun qowmba kamid ah qoomka oo duuna daalika kuwaa lasoo sheego saalixiinta ka sokeeya kuwaa ka sokeeya waa maxay waa kaafiriintii wey kolka saalixiinta waxaa loo jeedaa kuwii mu'miniinta ahaa ama kuwa ka sokeeya waa maxay saalixnimo la gaarin mu'min way yihiin oo waa caasiyiin wey caasiyiin wey ee kuwa kaleo kaafiriin ah labaduba way soo galayaan duuna daalika kuwa darajatu salaax aan gaarin oo macaasi sameeyo oo mu'miniin laakiin ah iyo kuwa kale oo kaafiriin ba iskaba ah labaduba way kulminaysaa ama ma ahe kuwa kaafiriinta unbaa loo jeedaa labaduba waa la yidhahda haddii aad tiraada kaafiriinta loo jeedaa saalixuunta waxaa loo jeedaa wixii mu'min ah sawaa-un kaana yacni ha toosnaado ama caasi ha ahaada amiyuun ahaane haddii aad tiraahda duuna daalikada yacni caasigii kii kala soo galayeen saalixuunta waxa weeye macnaha sidii loo yaqiin wey waa kuwa aan xumaan samaynin wey wa baluunaahum reer banu israaiil waan imtixaanay bilxasanaati waxyaala waan wanaagsan baan ku imtixaanay barwaaqa iyo caafimaa iyo maaragtay nicmo adduunyayaan ku imtixaanay maxaan ugu imtixaanayna lacallahum yarjicuuna inay soo noqdaan dartood oo sidooda ku soo noqdaan wasayi-aatina waan ku imtixaanay oo waa maxay cudur iyo abaar iyo wax weyti iyo waxyaalo juucjuuca iyo waxaasna waan ku imtixaanay lacallahum yarjicuuna inay soo noqdaan darteed cisyaanka iyo waxaas iyo kufriga inay ka soo noqdaan oo wanaagii u soo noqdaan laakiin waxba kama ay soo qaadan kuwaas waa dadkii horaa laga sheekeynaya xataa saalixiinta la sheegaya waa kuwii hore wey aayaddan soo socota ayaa macnaha la fiirinaa saasi ahaan jireen ilaa inta nabigeena zirinkiisa laga soo gaaray arrinta taariikhdaa sidaa u dhacday waa ilaa inta nabiga zirinkiisa lasoo gaaray kolka fakhalafa waxaa khaliif noqday wallahu subxaanahu wa tacaala aclam